qorweynta iyo qarareytida deegaankiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu kulan la qaatay muxuu kala hadlay maxaa ka soo bixi doona shirka uu deegaankaasi ku baaqay ee ka dhici doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maxay tahay sababta loo qabanayo shirkaasi oo uu ujeedkiisu yahay qodob uu kala hadlay musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro madax dhaqameedka deegaankiisa iyo laba qodob oo la filayo inay ka soo baxaan ayaynu ku eegi doonaa warbixinteenan oo ah saadaasha siyaasadda kulan dhex maray madax dhaqameedka deegaanka xisbiga wadani ku abtirsado iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa magaalada Hargeysa ka dhacay kulankani ayaa waxa uu foolka ku hayay xaaladda siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ah ka taagan Jamhuuriyadda Soomaaliland furitaanka ururada iyo asxaabta badan iyo sida oo kale muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo arrimahaasi diiradda la saarayo ayaa madax dhaqameedka iyo musharaxu waxa ay ka wada hadleen sidii ay u wajihi lahaayeen iyo sida oo kale sidii looga degi lahaa tareenkii 13ka Noofeembar oo ku badnaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani dhagahooda tani oo ay hoggaamiyeyaasha mucaaradku gacan uga baahdeen madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee deegaankooda marka la soo koobo wada hadalka madax dhaqameedka iyo musharaxa dhex maray ayaa waxa uu salka ku hayay sidii 13ka Noofeembar looga guuri lahaa taageerayaashana loo fahansiin lahaa tani oo ay keentay luminta taageerayaashii ugu badnaa hadday 13ka Noofeembar hoggaamiyeyaasha mucaaradku tallaabo qaadi waayaan waxana ay ka sii gaashaamanayaan inanay kala tegin dadka ayidsan ee mowqifkooda ku raacsan waana sababta ka dambaysa inay deegaankaasi ku baaqaan shir ay isugu imanayaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shirkani ayaa lagu gorfayn doonaa laba qodob midkood sida ay ilo xogogaali nagu soo simeen qodobka hore ayaa noqon doona inay diidaan muddo kordhinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo laga qiyaas qaadanayo shir ay ku qabteen 1994kii deegaamada Soomaaliland mid ka mid a kaasi oo ay ku diideen jiritaanka jamhuuriyadda iyadoo xilligaasi ay jirtay xurguf siyaasadeed oo u dhexaysa madaxda ugu sarreysa Soomaaliland iyo deegaankaasi qodobka labaad ahna kan loo badinayo ee ka soo bixi doona shirka madax dhaqameedkaasi ay ku qaban doonaan magaalada Burco ayaa noqonaya inay aqbalaan muddo kordhinta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo sameeyey sida oo kalena xisbiga wadani ay u gogol xaadhaan inuu ka qayb qaato doorashada ururada iyo asxaabta badan tani oo ay sheegi doonaan inay u tanaasuleen nabadgelyada iyo isku haynta Jamhuuriyadda Soomaaliland shirkani oo aan ahayn shir dhaqan ee ku haya foolka siyaasadda ayaa ay hoggaamiyeyaasha mucaaradka u noqon doonta albaab siyaasadeed oo u furmay hadday qaataan qodobkan waxana ay heli doonaan taageerayaal cusub oo ay ku kasbadaan lixijeelada ay Soomaaliland ka leeyihiin daafaha Soomaalilandna waxa kaga soo biiri doonaa deegaamo kala duwan oo la meel mariya hadafkooda oo ah inay kursiga Soomaaliland ugu sarreysa gacanta ku dhigaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed